saacada kooban ayaa inaga xiga u dabaaldegidda maalmaha ciidul adxaa oo maalinta berita ay ku beegan tahay. Diyaar garow ayaa ka muuqanaya qaar ka mid a waalidiinta, caruurta iyo dhallinyarada oo u dhaqaaqay in suuqyada magaalada Muqdisho ay kasoo tukaameystaan si markaa labis qurux badan, rag iyo dumar, caruur iyo kaba aad u soo jiidasho mudan ay soo iibsadaan si maalmaha ciidda ay ugu dabaaldegaan. Suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo Suuq Weynaha degmada Wadajir ayaa intaba dadka ay u dareereen tukaameysi. Mid ka mid a dhallinyarada ayaynu kula kulannay mid ka mid a goobaha sida casriga ah ee dunida hadda suuqyada loo dhiso, waxaynu weydiinay dareenkiisa ku aadan farxadda iyo u diyaargarowga maalmaha ciidda. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, Dalsan TV na waa ku dhowaan. ciidii hore ma jirin wax la dhahayo coronavirus, laakiin ciidan waxaa waaye waxaa jiro Soomaaliya oo dhan cudurkan safmareenka ah ee coronavirus ayaa jiro. Marka waxaa waaye saasi ku kala duwan. Marka hore waxaa waaye dadka waxaa waaye kulli waa mushaaxayaan ciidihii iyo waxay rabeen ay doonan jireen. Waxaa joognaa Muqdisho mool, waxaana kasii joognaa yacnaa qaybtaana waxaa la yidhaha Iman Fashion. Waxyaalaha aan ku gadno waxaa ka mid ah waxyaalaha fashionka ee gabdhaha, aan hadda gadnaa wiil ma gadno. Aad iyo aad waxaa u maleysaa ciidihii hore ciidda marka la dhaho inay yacni maarata ciiddan ciidihii hore yacni maarata ay 180 yacni maarata dhibaatada hadda coronavirus uu keensa darteeda dhararkii loo baahnaa, kabihii loo baahnaa, wixii lagu iidilaa loo baahnaa lama keenay. Marka annaga waxyaala badanaa soo gadana badeecadii xataa Turkiya inoo jirta, inta badanaa Turkiya kasoo adeeganaa badeecadii wixi dhan xaggii inoo jirtaa, wixiina soo gaara wayyari ma nagu filno. Waxaa isleeyahay ciidihii hore mise ciiddan ciidihii hore ciiddan dadka horta aad u yar yihiin sababtoo ah wadamiyihii coronavirus ka wada dilaacay. Caruurtu waa maalmaha farxaddooda, dadka waaweyn waa maalin ku qaali ah, waana maalmaha dadka shucuubta muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan ay u dabaaldegaan maalmaha ciidul adxaa. Saacadaha kooban ee naga xiga ayaa sidoo kale waxa ay dadku ay kasoo iibsanayaan xoolaha nool suuqyada magaalada Muqdisho si markaa ay maalinta ciidda berita ah ay udciyada iyo hilibqalka ay uga dhigtaan farxadda maalmaha ciidda. Xasan Salaad Xasanlaki, raadiyahii telefishinka Dalsan, Muqdisho.